beesha caalamka ayaa ugu baaqay golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya inay xaqiijiyaan in doorashada dalka ka socota ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dhowaan lagu soo gabagabeeyo. Baaqan ayaa yimid kadib markii shalay diblomaasiyiin ay magaalada Muqdisho kula kulmeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Saaxiibada caalamku waxay ku booriyeen golaha wadatashiga qaran inay xaqiijiyaan in doorashadu ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo la dhammaystiro si Soomaaliya ay diiradda u saarto arrimaha kale ee mudnaanta leh sida amniga iyo horumarka, ayuu ergay gaagaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya yidhi. Hawlgalayaashu waxay sheegeen inay dhiirigelinayaan hagaajinta fulinta hannaanka doorashada oo ay ku jirto sixitaanka khaladaadka, xeer hoosaadka iyo hubinta waqti cad oo lagu dhammaystiro doorashooyinka lagu kalsoonaan karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalintii saddexaad Muqdisho ka socda shirka golaha wadatashiga, kaasi oo lagaga hadlayo sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga siyaasadeed ee dhanka doorashada. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.